waa saddex ubadood dhibaataysan waa baaralaysis noloshooda dunyadan aad bay u liidataa waxay ummadda islaamka ka codsanayaan in la soo caawiyo. Waxaan dhex joognaa ilmo cabdiguuleed, ilmo cabdiguuleed qeyre, caruurtii reeda aabahood uu muwaadinka ahaan jiray masaajidka siinay sannadaha faraha badan. Runtii odayga waa dhintay muddo ka horba. Caruurtan aan joogaa waana rajay, agoon iyo rajay bay isku darsadeen. Laxaadkoodi uma dhammaystirna, ma hadli karayaan, waxna ma qabsan karayaan, waana iska tabaalaysan yihiin. Waxaan muslimiinta meel kastay joogaanba aan uga codsanaynaa inay markaasi soo caawiyaan oo ay wax ku taraan oo walaalayaal ay wax u qabtaan ubadkaa yaryar ee rajayda ah, isla markaa agoonta ah, ee haddana laxaad kale. Waxuu noo sheegay sheekhan oo isagu jaarla ah ubadkan isla markaana ka warhaya duruuftooda nololeed inay aada u liidato. Waxaan ummadda islaamka ka codsanayaa meel walbo ay joogaan inay soo caawiyaan Ilaahay dartii. Waa ubad yaryar oo soo koraya, noloshoodu waa ay liidataa, caafimaadkoodu ma wanaagsana, waa baarlays, habeenimaan waa la qaadaa, waa la caawiyaa. Xanuunkaasi baarlayska waxa u dheer gaajo iyo silic. Waxaana ummadda islaamku meel kastoo ay joogaan ka codsanayaa in Ilaahay dartii loo soo caawiyo. Walaal soo caawiya waxay ku waafici doontaa maalinaad maanta ka baahi badan tahay. Risiqa Ilaahay kuu barakaynayaa, awlaadda Ilaahay kuu barakaynayaa, adduunyada ayaa Ilaahay kuu barakaynayaa markaad caawiso dadka jilicsan. Walaal, ma rabta inu eebay noo naxariisto, ma rabta inu Ilaahay kuu gargaaro. Caawi dadka dhibaataysan, markaasuu Ilaahayna ku caawin doonaa. Walaal, wixii aad heli karaysaan telefoonada iyo ciwaanada shaashadda idin ka muuqda ugu soo hagaajiya. Ilaahay ajar iyo xasanaha idinka siiye.